munaasabadii lagu soo celinayo naadiga dawladda hoose ee Muqdisho ayaa maanta waxa ay ka dhacday xarunta dhexe ee gobolka Banaadir waxaana munaasabada ka soo qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo waliba dhamaan baahda ciyaaraha Soomaaliyeed ugu horeyn ayaa waxa madasha ka hadlay Maxamed Axmed Culow oo ah ciyaariyan hore isla markaana ka tirsanaa ciyaartoodii bariismaadkii ugu caansanaa ayaa waxa uu ka sheekeyay taariikhda naadiga iyo waliba xamaasadii iyo waliba xifaalta ka bariga jiray dhanka kale waxaa goobta khudbada dhinacyo badan taaban ee ka jeediyay gudoomiyaha naadiga Banaadir Sports Club Abuukar Afweyne iyo waliba sidoo kale gudoomiyaha sportiga gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Waraweesh gudoomiye ku xigeenka xiriirka Shiine la taliyaha wasiirka sportiga waxayna dhammaantood si wadajir ah kaga dheedheeyeen doorka ay ka qaadan karaan dib u soo noolaynta naadiga dowladda hoose ee Muqdisho iyagoo maamulka gobolka Banaadirna ka dalbaday in ay si dhab ah kaga shaqeeyaan dib u soo celinta subcadii ay lahayd dambeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ah nadoqo magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineer Yuuso iyo waliba sidoo kale gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Shakiiti waxayna sheegeen inay yihiin dal isboorti door muhiima ay ka qaadan doonaan dib u howlgelinta naadigaas inaan wax walba ugu dowladda hoose ee ku qormasanaa dib u soo celinna inay naga go-an tahay hadaa muhiimaanka ugu cadaalad inaan ku maamulno taasna waa midaan hore u balan qaadnay si taas ku hubisana waxyaalaha horumarka sportiga adeegyada isxilqaan oo ay ka mid tahay boliska dalka nadaafadda soo celinta amniga dhammaan arrimahaasina waa arrimo nabadiya sidoo kale waxaan rabaa dhalinyarada inaan la barbaarno oo aan inaado fursadan maanta waa hesheen dad badan oo idinka kala mida fursadan aan helinaa jiro inaad ogaataan maskaxda ku haysaan sidii noonidaas kale Cabdillaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani TV-ga caalamiga ee Star magaalada madaxda dalka ee Muqdisho.